kal fadhiga afraad kulankiisa koowaad oo maanta mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si rasmi u furmay isla markaana ay soo xaadireen 165 xildhibaan ayaa markii kulanka uu furmay gudoomiyaha golaha shacabka maxamed muuse sheekh cabdiraxmaan oo isla gudoomiyaha kulankii maanta wuxuu halkaas ka jeediyay qodobada furitaanka ee loogu talagalay kal furitaanka kal fadhiga afraad kulankiisa koowaad ee golaha shacabka gudoomiyaha oo arrimo badan ka hadlay wuxuu sheegay in marka hore xildhibaanada muhiimiyad weyn ay saaraan kal fadhigan afraad si shaqooyin badan loo qabto golaha maanta waxaa la horkeenay dhowr hindise sharciyeed oo cusub kuwaas oo mudanayaasha golaha shacabka loo qeybiyey isla markaasina gudoomiyuhu uu kula daaran xildhibaanada in ay soo akhriyaan hindise sharciyadaas oo dalka muhiim u ah hindise sharciyadii maanta ee golaha loo qeybiyey waxaa ka mid ahaa hindise sharciyeedka dhismaha hay-adaha dadka naafada ah hindise sharciyeedka dembiyada jinsiga hindise sharciyeedka waxbarashada sharciga hanti dhowrka guud lambarkiisuna yahay 34 ee soo baxay 14-kii bishii 4aad 1972 iyo hindise sharciyeedka wax ka beddelka sharciga shaqaalaha rayidka sidoo kale warbixinta xisaab xirka dowladda ee sanadka 2017 ayaa golaha loo qeybiyey iyadoo ugu horeyna kulanka maanta ajendaha loogu qeybiyey xeeroosaadka oo wax ka beddel lagu sameynayo intaasi kadib gudoomiyuhu wuxuu sheegay in xildhibaanadu shaqo badan kal fadhiga in la geliyey ay tahay isla markaasina ay si weyn markasta xil isaga saaraan dadkii dadka ay kitaabka u mareen inay hanaan sharciga lagu toosinayo wax badana lagu qabanayo ay u dhaarteen fadhigan afraad kulankiisii koowaad maanta inoo bilowdo waxaan ilaaha ka rajaynaynaa inuu noqdo mid hawshiisa go'aanada ka soo baxa noqdaan mid miro dhal ah qayb muhiimahna ka qaata nabadda horumarka iyo wanaagga bulshada Soomaaliyeed golaha shacabka waxa ay mas-uuliyadii ka saaran tahay jihaynta waddanka mudanayaal sida aan ka wada warqabtaan waxaa noo harsan afar kal fadhi oo kale tan iyo dhammaadka xilhaynta golahan oo ku eg sanadka 2021 waxaan ku kalsoonahay in mudane kasta oo ka tirsan golaha si alla ka cabsi ku dheehan tahay u xil gudan doono muddadaasi kooban oo inoo harsan xilna iska saari doono dhammaan xilalka iyo waajibaadka golaha sharci dejinta jihaynta iyo maaraynta siyaasadda dalka si loo gaaro hadafka iyo istaraatiijiyadda golaha u degsan mudanayaasha sharafta leh waxaa dhammaanteen waajib nagu ah inaan u hoggaansanaano waajibaadka oo na farayo xeerhoosaadka golaha kaasoo tilmaamaya nidaamka uu guntanku golaha uu ku furmi karo si uu u fuliyo hawshiisa kuna qeexan qodobka 82-aad ee xeer hoosaadka haddaba waxaa laga maarmaanaa in dhammaan mudanayaasha ay xil iska saaraan soo xaadiridda iyo dhowrista waqtiga fadhiyada golaha shacabka iyo midka guddiyadaba sidoo kale waxaan faraynaa habdhowrayaasha iyo xafiiska guddoonka si joogto ah ugu soo gudbiya waxaan faraynaa habdhowrayaasha in xafiiska guddoonka si joogto ah ugu soo gudbiyaan maxdarka tirada xildhibaanada fasax ku maqan kuwa fasax la'aanta ku maqan iyo kuwa ku maqan shaqo xafiisyada guddiyada golaha shacabka guddiyada waa halbowlaha jiritaanka golaha shacabka golahu wuxuu ku tiirsan yahay howlaha ay ka soo baarandegeen soona diyaariyeen guddiyada waxaa nasiib wanaaga in markii ugu horreysay guddi kasta yeeshay xafiis u gaara haddaba guddi kasta waxaa laga doonayaa in howlaha loo xilsaaray uu u qabto si daacadnimo wadaninimo iyo mas-uuliyadii ku dheehan tahay uuna ilaaliyo fadhiyada guddiyada sida ku xusan xeerosaadka sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan gabagabadii kulanka wuxuu sheegay in kalfadhiga afraad kulankiisa labaad ee soo socda ajendaha looga hadli doono uu yahay dhinaca ammaanka wax badan xildhibaanada ay dood ka yeelan doonaan arrintaas oo ay u soo diyaar garoobaan sidoo kale wuxuu ku nuuxnuuxsaday uu gudoomiyuhu xildhibaanada oo u sheegay
إن هندي شرعية ذا كله قلها هوريا لي أقرت كواد مري يكو اللباد مري شق علوس لقى قمن دانو لنا هوركين دانو قلها عصير وكل شيء هندي شرعية على كله أساس هذا نسي كلن كان أما كل فرد كان أفراد أد لقى دودا أما لقى من الشقادة إتاي محمد سلا عثمان جوب جوك حرطة برلمانك